Άρα το Βαγκά Αρένα, βάλτε τα καρφίνα μισή στη Αντένα. Marka adduunka been abuurka wax ka xun ma jiro. Waliba waxaa ka sii xun markaa weyso qofku yidhaahdo ruuxa ninka kama suuroba waa maasanta. Wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay wuxuu iga ahaanayaa raalli sababtoo waxaan ka mid aha dadkii qabay inuu heshiis umra shaqa kurahayn galay. Baarlamaankii sideedan ku jirayna waxaan qabaa hal shay oo fiican buu ahaa. Waxaanu samayn go-aankayagu wuxuu ahaa magaca la siiyey waxaa la odhan jiray dhaxaldhow, dhaxaldhow oo micnihiisu ahaa bad, berri iyo hawo ilaa dowlad Soomaaliyeed oo shicibka Soomaaliyeed doortay ka timaado saddexdaa cid ka hadli kartay ma jirto. Intaasoo harto ahaa go-aankii aanu gaadhnay waada. Marka waxaan leeyahay icafi oo waxaan maaha keligeye waxay ahayd xubno badan baanu ahayd. subaxda la saxiixaayo cabdiraxmaan ay soo waca waa kana wuxuu dhaa madaxweynu arrintaasaa jirta heshiisaa la rabaa in la saxiixa maxay kula tahay waa fikre madaxaan qabsado maxaa sheegaysaa waxaan idhi waa saxiixaysaa ra-iisul wasaaraha warkiisiyeen cabdiraxmaan waa baqay cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna waxaa idhi ra-iisul wasaaraha warkiisiyeen wixii ilaahay naga siiyaba waxaa soo haray cawada aan rabaa warkayga inaan kusoo koobo saaxiibkay walaalkay cabdiraxmaan cabdishakuur. Waxaan u malaynayaa caawa beej dhib badan oo muddo dheer soo furnaaya caawa lasoo laabaya u malaynaya. Cabdiraxmaanna waxaan ka rabnaa waa Soomaali, waa taasa, waa lagaa dhaqay, waana lagu xoreeyey. Haddii arrintaas wax kaala maqneen waxay la maqneen inaad keentaa lagaa rabaa. Cudurdaarkii saaxiibkii cabdiraxmaan cawada horta cududaarkii laga qaaday wallahi kayskan badda balaayadan qoortana loo guliyo balaayada aan haysato mooyaane meela meelebanaan gaari lahayn waan sugaynaa caawa guul iyo wanaagaan u rajaynaynaa isagana waa mahadsan yahay intii kaleo dadaalkan soo gasho dhanna waa mahadsantahay.